صحافة كالسن مقال مستقرم دركي سويدا عاوه حان كيخيب قلن مناسب قادلوز مقاسمي اللو كان هار إنسان صوماليوي كان هان جاليتك أول كعوضل لا وحان يدوفر دولا قضلت إن شاء الله مبقن أنا صوت عزب إن شاء الله dadkii aan ka dhalanay ama dadka gobolka awood degan way badan yihiin beelo badan baa ku nool waxaan leeyahay maanta waxay ii imaatay qatar ay ilaaliyay ku raadsan laakiin idii la imaatay tusheeda kaga imaatay ilaah baa idin soo doontay marka taariikh baa hormaysa dhulkiina maanta gacantiina kugu jiraa beri meel dheer baa laga daalin doonaa marka ilaashada dhulkiina sutaga meel yar ma joogtiin dad yar ma tihiin from awal ilaa iyo jabuuti ilaa iyo ethoobiya baa degan tihiin dhulkiina idinku difaaca ummaddii soomaaliyeedna waa idin diyaar caalamkiina waa idin diyaar taasaad uga soo qayb gasheen kulankan muhiimka ah gaar ahaan reer awdal ee ku aadan difaaca badda iyo beriga dhulkeena soomaaliyeed gaar ahaan gobolka awdal oo ah meesha khatarta tooska ah ay ebeg kusoo waajahan tahay marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inkastay tahay laasha gacalwaaji waajibna saaran hadalkayga waxaan ku wareysiinayaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta xidhiididay meel walba ha joogaan gobollada soomaali oo dhan buuranka gabila hoseeya buuranka luqaya hargeysa burco oo si fiican runtii aragtidooda si xalaal u dhiibtay caddeeyeyna khatarta ka dambaysa heshiis kusheegaas khatarta uu leeyahay oo nasiib darro ninkii mas-uulka ahaa ee saxeexay u muuqa weyday ama isagu damac gurracankan nooc doonaba ahaado marka waan u mahadcelinayaa dhammaan si gaar ahna dadka xorriyadoodii looga qaaday ee u xirxiran caruurta daayarta ah ee buurana laga xirxiray sidaasi lamid ah cabdimaalik iyo dad badan oo lamid ah oo burcaya hargeysaba ku xiran codkooda iyo ra'yigooda iyuteen darto dee soomaalilan uma joogto in ay mataqaanaa dad ka doomiso sababto dadkii soomaalilan oo gudihiis baa dadan iyagoo qabiil walba ah marka taasaan qof walba kula dardaarmayaa qof walbana aan mataqaanaa aan ku dhiirigelinayaa insha allah hadafkeenu ha ahaado dalkaa inaad xoreysid hadafkeenu ha ahaado mataqaanaa sidii aad la isku garabsan lahaa hadafkeenu ahaadna midnimo ha ahaado midnimada awdalna ka taliya midnimada dantinana ka taliya midnimada soomaaliyeedna waxay dalki noogu jirto waa inaan ka talino sababto ah waa soomaaliya soomaaliyana soomaali baa iska leh saasaan igaga tegayaa dhammaanta waad mahadsantihiin asalaamu alaykumdarayaafarin shacabka reer awdal shacabka reer awdal inuu gobolnimo loogma helo macnaha yani dhayar loogma helo macnaha markaan saalee ethoobiya dhayar kaga helma in haddaad aamustaan waa inaad dibataan waa in qofku isagoo horu dhashay isagoo horuna dhiman taasi macnaheedu maaha in laga aamuso aaya ummadda reer awdal qubujoog iyo qubujooga in iyagu ugu horeeya difaaca wadankooda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa leenahay waxaad muujisay hawlkarnimo waxaad muujisay soomaalinimo dhalinyaradii reer awdal maalintii ay mudaharaadayeen waxay ku dhawaaqeen aabo xasan sheekh taasina micno weyn ayay samaynaysaa markaa waxaan leenahay xasan sheekh kitaabkaad ku dhaaratay kitaabkii aad ku dhaaratay dadkii aad u dhaaratay ayaa lagaa sugayaa inaad hawshii midnimo ee ku dhaartay inaad fulisid dhalinyaradii aaba kulahaa adinay ku sugayaan waxaan kaa sugaynaa inaad aqoonsatid maamul goboleedka awdal state of somaalia kursi meel kastoo aynu joogno gacankeenu ishaysanaa haddaynu joogno jabuuti iyo haddaynu joogno ethoobiya iyo haddaynu joognana awdal taasina waxa weeyaan waa maanta waxaa yani dhibaatadii la soo gaadhay in dhulkeenii la bixiyo aada iyo aada baan ka xumahay taasaana keentay inaynu maanta gacantees wada qabsano dhashii waxaynu nahay maxaa la yidhaahdaa awdal waxaynu nahay dhashii axmed guray
arintaas waxay tahay in rag iyo dumarba la laga midoobo oona qofna qofka kale una eegin arrin magaxa gadagursi kasay ka siyaasiyiin weeyaan soomaaliduna waa walaalahay marka hore dad soomaali oo muslimaan nahay soomaaliduna waxa weeyaan waa dadkiyagii waa soomaali baan nahay horena waan ahay maantana waan ahay soomaalinimadeedna cidna umada fadhiisanayno badan iyo berigan cidna lama siiyo cidna looma ogolaanayo samaroon buu ilaahay ku beeray dhulka soomaali waa iskaga lama sumahayso laakiin anigu ilaahay dhigay annaga imashaa ka dhiga xabashi xun oo injirkiisu da-iisu oo ugu talagalay inuu aniga ilqo oo rabo inuu aniga badda la siiya shayisiina badda i raaciyo dee raaci maayo ma ogoliyo intaa noolaba neefsanaya waan kasoo ka dhigiya shirk aan isugu timid jaaliyadda aldal magaalada stockholm ee caasimada dalka sweden jaaliyaddu waxa ay isku xilsaartay in ay qaadato door hogaan oo ay ku hogaaminayso jaaliyadaha tolweynaha awdal ee dunida ku fidsan jaaliyaddu waxa ay soo saartay qodobada hoos ku xusan kow jaaliyaddu ayada oo ku hadlaysa afka tolweynaha awdal ee degan sweden waxa ay si adag u diiday is-afgaradka xaaraanta ah ee dhulka deegaanada gobolka awdal maamulka soomaaliland ku siisay itoobiya laba jaaliyaddu waxa ay cod dheer ku sheegaysaa in ay diyaar u tahay in ay qayb walba ugu qayb qaadato badbaadinta badda leedahay walaalayaalow waa arrimaysida wadanin ka haro taariikhdii qori doonta maanta waxa dhacaya waa wax taariikhdu qori doonta marka waxaan idinku baaqayaa inaad mood u fiiman bujisiin waxaan idinku baaqayaa nimanka siyaasiyiinta ee maamulka gadis ka tirsan haddii ay damiir leeyihiin inay dhammaantood iscasilaan oo hadday damiir leeyihiin oo ay ka talinayaan danta boorka awdal ee ay matalaan abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casr